habeen ma wanaagsan meel kasto oo dunida aad ka joogtaan saaxiibyaal hadii aan igno wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda kasuko waxaa dib u furmay horyaalada qaarada Yurub gaar ahaan kuwooda ugu xiisaha badan horyaalka dalka Ingiriiska ayaa habeenkii xalay ha furmay iyadoo ay xalay kooxda Manchester United iyo Fulham wax lagu daafuray ciyaareysa laheed oo labada kooxood ay dhexmartay ayaa ku soo laatay hal gool waxba oo ay guusha ku raaday kooxda Manchester United goolka qura waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka Zergezi oo ay dhawaan kala soo wareegtay kooxda Genoa lacag 4.2 milyan oo euro absolutely fantastic Manchester United and on his debut Josh Zirkzee makes his mark on the Premier League kulamo kale oo ka tirsan horyaalka Premier League ee Ingiriiska ayaa dhacay waxaa ka mid ah kulamadii maanta dhacay kooxda Liverpool ayaa la ciyaartay kooxda Everton oo iyadu xilli ciyaareedkan u soo gootay wareega koobaad ee horyaalka Premier League waana kulankaas oo ku ilaaday 2-0 oo guusha ku raacday kooxda Liverpool ciyaaryahanka Mo Salah iyo Diogo Jota ayaa u dhaliyay goolasha labada kooxdan ka soo hortay garoonka Anfield For Jota, who doesn't miss this time. Liverpool's first goal scored under the new head coach Arne Slot is caressed beyond the Ipswich keeper by Diogo Jota. It's taken almost exactly 1 hour. kooxda Arsenal waxay gool ka gaartay kulankii la ciyaartay kooxda Wolves oo ay ku soo dhaweysay gurigeeda waxaana ku awood sheegtay 2-0 oo ay guusha ku raaday kooxda Gunners digaasaha iyo xiddiga kale ee ka hafartisay u dhaliyay goolasha kooxdan ee Arsenal ay ku guuleysteen kooxda Newcastle United iyo Southampton kulankii salaaha oo ku dhaxmay guriga James Park ayaa ku soo ilaaday hal gool iyo waxba inkastoo ay kooxda Newcastle ku ciyaarayaan 9 ciyaartoy oo kaliya waxa ay ku guuleysatay gool oo u dhaliyay ciyaaryahanka Jonathan Rodri ee 8-8 ee qaybta dambe ee ciyaarta kooxda Brighton waxay 3-0 ugu awood jeegtay kooxda Everton oo ay gurigeeda ku booqatay waxaana qaybta hore ee ciyaarta ku dhaafray goolasha 3-da ah ee kooxda Everton ugu awood jeegtay ciyaaryahanka Metros oo u bilaabay goolasha kooxda Brighton kooxda Paris Saint-Germain iyo kooxda Nottingham Forest waxay ku kala baxeen barbaro xal iyo hal ah kulankii kooxda Paris Saint-Germain booqatay kooxda Nottingham Forest waxaana sidaas ay ku kala qasbeen dhibcaha dhinaca kalena wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddaan eegnana waxyaabaha ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo ka doonaysa Barcelona inay ka soo qaadato ciyaaryahanka Rafinha iyadoo doonaysa in lacag 60 milyan oo euro ay kaga soo qaadato Barcelona ayaa sheegtay in ciyaaryahanka ay iibin doonto waxaana la sheegayaa in haatan ay socdaan mudaxaajood labada dhinac oo la xiriira si ay kooxda Manchester United ay xiddigan saxiixiso u ilaayeen kooxda Liverpoolna waxay dalab rasmi ah ka gudbisay ciyaaryahanka Rafinha ee Portugal iyadoo doonaysa kooxda Barcelona ay kaga soo qaadato lacag 40 milyan oo euro ayaa sheegtay Barcelona ayaa la sheegayaa inay aqbashay in xiddigan ay ka iibiyaan kooxda Anfield waxaana haatan soconaya wada hadal u dhexeeya labada dhinac oo maray wareegiisii ugu dambeeyay iyadoo ay harsantahay oo kaliya sida wararku sheegayaan in xiddigan heshiis shaqsi ah la garay kooxda Liverpool kooxda Arsenal ayaa la sheegayaa inay qiimeynayso ciyaaryahanka kooxda Crystal Palace ee Eza iyadoo la sheegay inay doonayso inay xiddigan soo qaadato koor intuusan suuqa xirmin laakiin kooxda Crystal Palace ayaa dhowr jeer diiday dalabyo dhowr ay ka gudbiyeen kooxaha Manchester United, Tottenham iyo Chelsea kooxda Bayer Leverkusen ayaa la sheegayaa inay weli aysan go'aan ka gaadin inay heysato ciyaaryahanka Jonathan Daha oo si weyn looga xiisanayo garoonka Arena Bayer Munich ayaa dalabyo dhowr ka soo gudbisay laakiin kooxda Bayer Leverkusen ayaa weli go'aan rasmi ah ka qaadan inkastoo warbaahinta dalka Jarmalka ay sheegayaan inuu doonayo xiddigan inuu ka tago kooxda Bayer Leverkusen